qarad iyo odayaal ku dhaqan deegaanka go'da weyn ee gobolka saaxil ayaa sheegay in aanay marnaba ogolaan doonin in macdanta buurta gacan libaax ee gobolkaasi looga faa'iideysto sifo aan sharci ahayn. Waxaana sheegeen in haddii ay cidi soo saarayso macdantaasi ay mudan tahay in dadka u dhashay deegaanku ay soo saaraan isla markaasna ay manafacadsadaan. Waxa kale oo odayaashu ku baaqeen in xukuumaddu u soo celiso xorriyadooda. Saddex nin oo waardiye ka ahaa buurta gacan libaax, kuwaasoo ay sheegeen inay xukuumaddu xabsiga u taxaabtay bishii dhammaatay isla markaasna xukunna lagu riday. Ee deganay ilaa shabeelka iyo libaaxa iyo waraabahaasay dee u heshay jireen. Marka dhulkii caynka ahaa waa nasiib darrada inimanka annagana lagu qabsado oo la yidhaahdo halkan annagu aanu lahayn ee ilaahay lagu abuuray, ila dadku degaan bay kala leeyihin. Nin walba meel buu leeyahay, xad uu leeyahay, degaan ilaahay ku abuuray uu leeyahay. In la yidhaahdo reerkii ilaahay ku abuuray waa laga qaadaya oo waa walooyin kala qodqodanayso, cidba cid soo kacaysanaysa, waa mid subxaallo deymanka noo kowan. Deetaana annagu waxaanu ka jiraynaa, inaanu annagu dee naftayada u hurno, tan ilaaladeedii iyo nabadgelyadeedii si aanu ulaashano. Cadow uma ogolin inuu noo soo galo, cid kaloo lagu qabsatana uma ogolin, cid nagu qabsatana dee horeba may noola lahayn. Maantana ina cid nagu sheegato, dee raalli kama nihin. Bacalayaasha isu soo jiidaya waa in wax laga qabto. Dadweynaana waxaanu sheegnaa iyaguna inay iska jiraan oo ay iska qabtaan oo layska qabto. Ha ku abuure cid waliba meesheeda degaan u leeda degaankayaga cid soo farageliso ma rabno. Dadweynaha ilaahay meesha ku beeray waxaanu ka hadlaynaa meel halka buur halkana iyo bidad halkana lagu soo duuray oo ay ku soo duureen niman halkan oonu deegaan dad deris ahayn oo aan dalku naga dhexaynin oo dalka waxa naga dhexeeyey daaqa lagama u dhexaynin degaanku dadkuashoo nagama dhexayso waxa naga dhexeeyey oo keliya daaqa iyo wada oolka iyo walaaltinimada wixii aan intaa ahayn in loo soo dhaafo waa qalad. Haddii ay taasu haddii ay caynkaa noqoto halkaa la soo dhaafo arrinkaas halkaa wax lagaga qaban waayo halkaa iminka rag baa ku xidxidhan raggaa xidxidhan waxa weeye raggii waddankan u soo halgamay. Waxaan ka mid ahay dadka deegaanka duruleyda gacan libaax golis iyo deegaanka godoweyn. Waxaan ka hadlayaa arrintaa dadka deegaanka ku soo xadgudbay horta Somaliland warmaamushkaan mooyaane inuu nina nin deegaankiisa ku xadgudbo waa khalad. Halkaa xadgudub ayaa ka jira. Dub ha uga baxan cid kasta oo ku soo xadgudubtay, ha uga baxdo dub. Haddii kale dee hadhowta wixii ka yimaada haru dhaafo halkaa Darleef Maxamuud Maxamed Guuleed Guudle ninkaa mujaahidka war mujaahidiinta kaleba waa ta la yidhaah hebel mujaahid baa tiisu maxay ahayd tii uu dhagax usoo cunay u dhaawacmay ku dhintay u wareegay weeye. Haddii aan hadda laga soo qaadin maxay dayooda hadda laga soo qaadin waabaanu ka jawaabin ama aqoonta ama wax garadka wa la isku haystaa waa buurta gacan libaax. Wixii iyo waqtigii loo soo maray waa la wada garanayaa. Inta ku duugan maanta ee ammaan lafaheedi maanta yaaliin ee ku burburtay naf iyo maalba waa la garan karaya in maanta inamo inaga madi intay cid soo xambaaraan aan gacan libaax wax ka yaala ama aqoonteeda baan lahayn soo xambaaraan ay bixiyaan oo deegaanku leeyahay. Horta runtii waarnaad u qaldan buraama baabka ay madayda masuulka ah anagu gacan libaax runtii cidaan wax uga ogol lahay oo aan ahayn cidda deegaanka oo ama ogolin arrinka soo gacan libaax laga qabanayo. Waxaan jecelahay deegaanku in lagala tashado mid deegaanku leeyahay noqoto, laakiin wax ka baxsan deegaanka oo aanu maanta buurta uga ogolin jirto naqanaysi daana jaadbigada waxaa deegaanka la yidhaahdo waa mawguud oo wax soo yaala waa wax ilaa xaawi aada soo yaalay deegaanka. Waxaa la yidhahdaa geedi ma galo mana guuro halkii ilaahay ugu talagalay buu yaalla deegaan walbana ilaahay cid buu ku abuuray oo leh oo ka talaysa uu matashaa. Maanta marka buurtaa laga dhaadhaco hoosteeda anugu kama talin karo waxna kama yihin